أخيرت ماشس كوتيميد بغرضة سلادين تا عقاشة متعلمين تا سياسيين تا هبلها النقالقة التاريخ ده ملون إحنا كجودة كرة يهلكن كان هذا لقاه اللي أنا دقيت اللي بحكي قاتي هي برخط لما أنتي وحند الله يا هاي مناسبة ده عن قيمها يقايها له مرحبا بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كهل لما يو حلقن كي خضر الحين لها برخط صوق علي يجوش ما أنت وقاري وأيو النبي إن عليه الصلاة والسلام أيا الدقال هذا لقى صباح رجيو قار داو عينهين وقار شوينهين وقار دالينهين وقار بمل لوتينيان أيو حير الدقال كي يراوان كصبحني كي وين أبا أيان هاد قالنا كي وين أبا قالنا برخضوا ودي أدو هاي ستيد إن الدقال وين كصبح ذي كي يرابط كصبح كي وين أبا كسوقية كو نفط هذا اللي الدقال لميسيد وايو شهوات كنا لوش وحاكم ده داري قروح بدن قري قروح بدن مقع قروح بدن adoogo kuwad matalay seen habeen dhawato tv ga markan dhageysanay farxadda iyo reereynta iyo boodada ka dhacaysay waxaad moodaa inaad adigu jannadi geynaysid sida aad ogeed waxaan kugu la talin lahaa gaari aanay wadan ha qaadan guri aanay ku jirin ha galin dhar aanay qaadan ha qaadan xaaladda ku jiraan kula jir Soomaaliland dhanba ku dooratay waa astaan in xil isbedelayo dareen inuu isbedelayo waa dhalinyarada dadka u badan codka ku siiyay adna dhalinyara tahay waxaan kugu la dardaarmi lahaa inaad dhalinyarada aadan ka dhaxbixin yaa dhalinyarada ka dhigatid hoygaaga saaxiibkaaga xoogaa odayaashan waan ku jiro waa kuwii magac xun sameeyay ka bax yaa dhalinyarada uu maarta xaqeeda culayska saar isbedelka raac hawada isbedelka raac baan ka wadaa oo wanaaga raac een hadii aan is iriye Soomaaliland maxay ka faa'iido barqad inta aduu ka faa'iido waxaan hubaan ku dhaaranayaa in ayagu ka faa'iideen in ka badan meel kasto Soomaali joogo iyo meel walba caalamka joogo waxaa loo arkay dad goba waxaa loo arkay haweys bedeshay waxaa loo arkay qiimo iyo qadarin wanaagsan dad leba loo arkay een xaafad gaar ah lagama dooran qof gaari kuma dooran mid hadlay mid gabiyay mid heesay mid waxa doontiba isku dar dadku jacayl bay ku muujiyeen Allah ku garab galo waxaan kala kugu la talin lahaa waxaad ku dhawaaqdaa mar dhow Barkhad Foundation weel samee maxaa dhacay astaan baad noqotay already astaan baad noqotay marka waxaan ballan kugu qaadeena Cali Gureyna oo ku aaway xaajiga weynaa iyo rag kale waaweyn ba waxaan ballan kugu qaadeena inaanan dagaalka kaagaga harin maalintii hore baarlamaanka xaq baad ku leedihiin in miisaaniyadda marka la sameynayo daami aanay daami noqon gurigu gurigii noqon tacliin la'aantu aanay dhicin waayo adiga cilmigaad baratay looyarnimadaad baratay raganimadaada qayb badan waxaa ka ah aqoontaad baratay baa ka mid ah haddii dadkaagii aanay iskuulba aadin xageed soo qaacan qabanaysa shayga ugu horeysa oo wada qabanayna waxa weeye xagga aqoonta inaan ka dhisno dadka waayo hadday aqoonta ka dhismaan iyaka intixaamka shaqada galiya iyaka tartanka galiya iyaka doodaya iyaka garanaya waxa ka maqan iyo waxa ka doonaya marka wada dooni mayno guri dooni mayno wax kala dooni mayno inaan bini aadam ka dhisno ayaa ku ah anigu waan kugu la talin lahaa maaratay ogow nabigeena kaleey salaatu wasalaam 23 sano ayuu risaalada waday ilaa uu ka geeriyooday wada ma dhisin guri ma dhisin geed ma dhisin ceel ma qodin intaa wuxuu dhisayay qofka bini'aadamka kaliya qodin maalintii uu dhintayna raadkii uu ka tagay dadku ka tagay waa kuwa ilaa yurub qabsaday meel walba qabsaday waxaan rajaynayaa haddaan aqoontooda iyo dadka dhisno qalbigooda dareenkooda wax walba aqoontooda aan dhisno guriha ayaa ka dhisan doona wadada ayaa ka dhisan doona qabku waa soo bixi doonaa marka anigu waxaan ku talin lahaa inaan culayska saarno oo golaha wakiilada budget baa maalin walba la sameeyaa
وحسن قبرنا وحسن قبرنا وان كالا كم بين جريننا ان ميزانيه قاره قولها وكيل انا لغايه احسن ميزانيه قاره سياني دامي دامي دم بقول نغن مدة كلا رنتو دا دامي معها وحمد ثلاثة إلى عرقابه وحمد ثلاثة إلى سومالي ميلي دكتور دادكو انتو وكبل لارين يا بان كوضا أرنتو معها مركا وحان ليه وكلا تجارتا قل عسطادا دالي يرادا هادي سنتو غلفورو وحان هو قلبي غي كدورتي مد شلين كوري دا يا مد شان كوري دا با إن بقول الله كن ودولار نقسب اللو هيلي كارو لغولي سو اسكول كانش نبي الله كو قرب قلو الله كو قرب قلو